مدحوينها جمهوريادة فدرال كسوماليانا تليها قوده إذا مضى قلب كسيدا وكاقب غلي مانتا مناسبة دا سند بورد سدي تنادي أساس كإذن كبوليس كسوماليان قدوميها غلها أقل كسري بارمان كجمهوريادة فدرال كسوماليا وده فرين نظام كتكنولوجياد دانبين تحوكت قدقة مدح بنان إيدي بويغيس تستوركا رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كسوماليا ومغا عابي قد أسقرن أسمية وزيركي هوي كي حقوق الآدناها مرحومة غديجة محمد ديري أو مانت خبيريوتي جمهورية جبوتي أخبارات كدي بدنا وحاقوا ووين قرامة ميدوبة أو شيكتي إن سغاشن بقل كيبا دادك غزة أي بركعيين ورد إسرائيل markale habeen wanaagsan daawadayaal waa habeenimo 4 IC baxaysa qamisay soo galeysa taariikhdu waxay ku asteysan tahay 20ka bisha 12aad sanadka 2023 warka caawa waxa halkan ka tibinaya anigu ah Yunus Duran Cali ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka qayb galay maanta munaasabada sanad guurada 80aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho iyo gobolada wadankeena si weyn looga xusay Shucayb Maxamed Cali oo goobjoog ahaa munaasabadan ayaa warkan inuu diyaariyay sideetan sano ayuu gaaray go'tirsiga aasaaska hay'adda ugu facaweyn hay'adaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa lagu yeeraa hay'adda hay'adaha amniga dalka iyo tan ay ka soo farcameen dhammaan baqeybaha kale ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dr. Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska dalka inuu walaalaha nahay ee Djibouti مسؤولين كترسن هي أدها الدولة الفدرالكا قدوميها قبل كبنادر هي مرت شرف هير عالمية يا كقيب قلي مناسبة الدبال دقة سنة جوردة سدية تنادي أساس كعيدا كبوليس كصوماليات shaqada muuqata ee ka qabteen amniga caasimadda iyo badbaadinta dhigi sida xaq darrada ahaa uga quban jiray shacabka Muqdisho walow ay guushan isbeddelka amniga caasimadda la wadaagaan booliska hay'adaha kale ee kula lamaan shaqada amniga dalka ciribtirka kooxaha maafiyada ah kahortaga maandooriyaha iyo dhaqamada guracan ee baalmarsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo horumarinta shaqada hoggaanada iyo talisyada ciidanka booliska ayaa ka mid ah guulaha sanadkan u qabsoomay ciidanka booliska Soomaaliyeed sida uu madashan ka sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed
مدحوينها جمهورية ده أهنا تليها قودة عيدا مدى قلب كسيدة دكتر حسن الشيخ محمود وهذا التيرين تيسا مناسبة دم كدول استاقي قولها دولدو كحقية سيد نعيادة أمانكا حرين تدالكا قادستا عنا قبطين تيهوبكا دين عثينتا إياكو بيرستي أوروكا بلشادة باريغا أفريكا أيا عيدا مدى بوليسكا كولادر دارميني اللي بيشباران شاقدو ده إلا لنتا نلشا إيا شرفتا موابنين تا صوماليات عيدا كبوليسكا صوماليات محل لندري عيدا كبوليسكا صوماليات وشعب شعب كان لندري محل لندري إني عقابان إني الدلان إني وحيان معه إني أقر قاران وان نحريس بدن إني أم وجيان وان عقبادها الددك نولوشو ده عادي قاه تابانا يهور تاغن قفكو مواطن كاي حافته بلاي كنول عدة اللوات دره إنو عاوة أمان كو سيحده أو سريتيس انتتاقة سيحده أسوا أمان دريم إياي وعيدك بوليسك سوماليين تايا انتا يدو بوليسك عيدا مدى قران كسوماليات غارهان عيدا كبوليسك إيه مسؤولك كاها إلال انتا نولوشو موادلين تا سوماليات أيو تلمامين مدحوينها تمهور يدو إنه يتهي شاقا حلقان هورتا لده ولده صوماليا دعانتنا لغوها يكا قنقاري ديدا عيدان كبوليسكا صومالياد أو كميدا عيدان مدى أمان كدالكا سلامر كانا كالنتا في الفرعون كولا حلقان حقيقين تا أمنيقا عاصمت دا إياق قدهان قبالة تمهوريادا أيا سند كان أدى بالدقا يساند قردو دا سيديتناد إياق أو باهيه شاقادو دا قدها دالكا سلامر كانا ها تان حقيقين أيا أمنيقا ديقا ندا لغا حرين يكو حاها قوارشتا شعيب محمد ورباهين تقران كصوماليات مقالة مقدشو دوميها عقل كسري بارمان كجمهورية دا فيدرال كصوماليا مداني عبدي حاشي عبدالله ايامان تا مقالة مقدشو وحاو كدافري نظام كتكنولوجية دا دانابين تا حوك تا قدقى مدح برناني ديبوغيس تا تستوركا مختار تيم عدا يا فافاهين يا وركن مناسبة لغو دافورة نظام كتكنولوجي ديد لغو كايدين وحوك تا قدقى يين دادوينها لغا تلقليو لما يستيركا دستور كميلقار كايا دالكا waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xubno ka socda gudiga dib u eegista ee la socodka dastuurka dalka ee labada gole ee baarlamaanka gudoomiyaha gudiga madaxa banaane ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka Burhaan Aadan Cumar ayaa tilmaamay in nidaamkan uu kaalin weyn ka qaadanayo shaqooyinka u yaala gudiga iyo in lagu kaydiyo heerarka uu soo maray dhameystirka dastuurka ee gudiga dhexdiisa متقانا شقوقينك يهوله ويا له سوت سترتيبة وجوده تعرف نفسي سهل سي إن برنامج جدًا وكله قريب كنقطة سيد برنامج كا درامين تحوكته جودي جمال حبنا لفتيسة إن حسوس قرب نقطة وحوكت بريك مالين أفك سوماليا دستور كان يدوجستي سميره سومري حقي سومري دوره لوگو تلاگلای این صرف دو هری دانو آنون نگوان هجین نهدی لاین وحی صبح تلاگل آمع این مرکی لوبه هدو این قانون کرتو متقانه و حساس عطل فتی در سیاست دن بینتا محاببلگ نگونه یا حکت محاسه متقانه نگونه یا متقانه جودی ده دی صبح اولی کتوره سنت رزمزم ظاهر آیات المامتین مهمه ایتاین برشده لگو عیقلیو این ایکا قیب قاتان لما یسر ک دستور که این لگارسیو آمیدی هلا مرسیو لیرادو جودی اکر دستور که ka shaqeynayay waxay u sameeyeen system kaas online ka ah oo lagu codeynayo oo ra'yiga ay ku dhiibanayaan dadka marka way ogaanayaan kadibna way soo gaarayaan haddii Alle idmo marka tirada dadku hadda aad ay u yartahay laakiin waxaan rajaynaa in xilliyada soo socota inay aad u badato oo media la marsiyo oo TV-ga gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaah oo daafura nidaamkan ayaa hoosta ka xariiqay in qof walba oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo dhameystirka dastuurka. Waxyaalada aad sameynaysaan idinka saxaya, idin sheegaya, laakiin waa idinka kuwa dastuurkii diyaarinaya ee siiqadii sharci u sameynaya waa idinka. Halkana dastuurkeennu hadda ma aha dastuur. wuxuu idinka baahan yahay wax fara badan sixitaan fara badan af soomaaliga xataa wuxuu idinka baahan yahay sixitaan oo inaydun qortaan buu idinka baahan yahay arrintan aad keenteenna waxay idiin sahli doontaa inaydun wax badan aad ka libkeenaysaan ood ka gaadhaysaan
aniga hadda ta khudbaan meeshan ka jeediyaaba maanta iima taal waxa weeye waa darsi baadna siiseen oodna tusteen ood soo bandhigteen waa idinku taageereyna muhtar cabdicaliis simcad warbaahinta qaranka muqdisho wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa magacaabay guddi heer qaran oo aas u sameeya rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha marxuumad khadiijo maxamed diiriye oo maanta ku geeriyootay dalka jabuuti kadib xanuun deg deg ahaa oo kusoo booday afhayeenka xukuumadda farxaan jimcaale ayaa warbaahinta la wadaagay magacaabista guddigan بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ولا ليال أنيغو كوهال ليا مقع أفكا حكومة دا رجل وزارة حمزة عبد برة وحان قودهان شعبك الصوماليات وغا تعسيينينا غيري دي نحدين تلاهايد كتمد وزيركي هاوينكا إي حقوق دا دانها قديشة محمد ديريه oo allaha u naxariistay galabta ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada tan jabuuti ee caasimadda jamhuuriyadda jabuuti waxaan si gaar ah uga tacsiyeynaynaa qoyskii eheladii iyo asxaabtii khadiija in eebbe uu samir iyo iimaan ka siiyo iyadana allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqo jannatul firdowsa khadiija maxamed diiriye waxay lafdhabar u ahayd dowladnimada soomaaliya iyo dib u dhiska dalka waxay si daacadnimo iyo karti iyo wadaniyad jacayl ku jirto ay ugu soo adeegtay dadkeeda iyo dalkeeda sanooyin badan sidaa darteed ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdi barre waxaa galabta uu dikreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxay kala yihiin kow ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane saalax axmed jaamac guddoomiye labo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane axmed macalin fiqi xubin saddex wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka mudane xasan macalin xubin wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane daawuud aweys xubin wasiirka batroolka iyo macdanta mudane cabdirasaaq cumar maxamed xubin wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda jeneraal cabdulaahi axmed jaamac ilkajiir xubin wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha mudane maxamed cali xagaa xubin wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe xubin taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed jeneraal sulub maxamed firin xubin iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale xubin guddigan 11 xubnood ah ee ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay dikreetada galabta waxa ay ka howlgeli doonaan aaska qaran ee allaha u naxariistee khadiija maxamed diiriye kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo booqasho ku jooga dalka jabuuti ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele nasar bashiir ayaa faahfaahinaysa warkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo ku sugan dalka jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee jabuuti mudane ismaaciil cumar geele oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ra-iisul wasaare xamse ayaa dowladda iyo shacabka jabuuti uga mahadceliyey doorka ay ka qaateen dowladdiska iyo amniga soomaaliya xilliyadii kala duwanaa ee lasoo maray isagoo xusay in jabuuti ay tahay walaal iyo saaxiib muhiim u ah soomaaliya oo ay leedahay dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa dowladda soomaaliya ugu hambalyeeyey guulaha waaweyn ay kasoo hoysay muddadii koobnayd dagaalka ciribtirka khawaarijta qaadista cunaqabateynta hubka ku biirista suuqa ganacsiga bariga afrika iyo dayn cafinta nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada jabuuti
كثير سن عيدا كحوق الدلك الصومالية سيجارة قيبت أفرتن يسد حد أيام ما أنت وحلو صحري توبر للع عافمات كأه شروع عمر يا ور كان ينص صدري طبيعة كثير سن عيدا كحوق الدلك جارة هان تلس كقيبت أفرتن استحاد يكو دراويست دولة قبلة كجبل لان ومدلة أوب بلاد أكورس عافمات وقصه تي مجال ذاك اسمايو يا وحلو صحري إلى بوت كم مجال ذاك اسمايو حفلة صحري تان كوه حكسو قيب جلي سراكيل ككل صحري تلس كقيبت أفرتن استحاد تليها عيدا كدراويست دولة قبلة كجبل لان يا سراكيل كثير سن هالقل كاتمس انتي صحري حفلة صحري تان ككورس داني وح قابت كهاد لي قار كم إذا عيدك قاتي توبرك عافمات. معي ومحمود سيال عمر وحن بلاد بلاد ودم بيسي. الجكوية على إيربوتكا مركا. وحن برناي عافمات كقيبيس كل دون توبر عافمات. أنا وكل صعنا لبتيم أو إسناء يو جي إس إف. عيدك دراوشتا جبلان. مركا. وحن كفى إن مان كان إيمان إني يمان تسكمد منهن. وعن القدوسية قلبك أنا كل شقين الحين وعن القدوسية شهادوين كي عافمتك ومقرن ساي عن عدين يسين أنا نوح صبرني عن خبرة ده دلنا هاي مركا وحنو بهنا هاي إن أقانتنا عن هري لنروس سياديو هذا نوح بدن بكفى إذننا قبي شقين كي إذا ما دي أنكني منه مركا أنا كل رقنا بدن بنو فيديننا يو لقيت رحيل لي أدو كل رحيل لي أدو هنا فتحاضي مصيبين عدن مركا وحن سمين دونا أديجيو عافمات وديريا إن الله نمانو يفرفرعوني تيم كأسكو دوبان إن هالكا كوض شقين أيان بحانا هادو إلا إلا دو مركان ماشين كبحانو محمد آدان كتر سن قيبتا أفرتاني سدحات قوتا كويتبنا محان هالكا نكسوغنا هاي إلابوركا كسمايا أنو إما داي عافمات مدو لابا بلود ده كان برتاي وحيالا كالدوان داوينك سيدا شاي باريادا قليتانك ليتانك قفك بكانك سيدا لو سيحية سفي عان بان نغو قوليسن ماان تنان كو قادن شادوينك كدن بان آن وشاق تاقي دوننا ميلان كتر سنين قوبي هنغا يو عينا مدى محان كورا دايسا وشاقين لاني شعبك سيدا وكال واحا قوب تاسنا كهد لي مدى حالان تا عافمات كا ايتاليس كا غيب تافرتاني سيدا حاد دكتور محمد مهد I have done for SNA forces and the Jubilant forces, your support has been an instrument in our medical professional growth. We are grateful to have this golden opportunity. Thanks, Sector Medical Officer Dr. Muhammad. It's a third group's. ugu dambeyn waxaa goobta isna ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiista dowlad goboleedka Jubaland General Ismaaciil Saxardiid Kaydsane asalaamaya taliyaha qaybta taliyaha ururka halkan ee KDF commander officer saraakiisha kale dhammaan iyo ardayda dhammaantiin waan salaamayaa wa salaamu calaykum salaam kadib وحن عاد أوفر حصلنا هاي أنا كسر غير قلنا وفرصة وين ما أنت إياه ما أعرف تاعي أرنتان ما إيش الله وحري وحبر الشدة أيضا كنا قد سو ماليات اللي بدي سنوع تراويش يأسنا يا إذا ما ذكر كي دي إف يجينا هالكم كوكا تي ما أنت كرويشن يا مو هم بليين يا هم بليو يعني ليه أنت عندنا كود بو وحوي وحبر الشدة وح سهل معها maamulka deegaanka Bajeele ee Koonfurta gobolka Mudug ayaa codsaday in laga caawiyo dhameystirka saldhigga booliska deegaankaasi. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan gobolka Mudug inooga soo diray. Si loo xoojiyo amniga loogana hortago falalka guraca geystaan maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale falalka ka dhacdhaca bulshada qaybaha kala duwan ayaa maamulka iyo sidoo kale taliska booliska magaalada Bajeele ee Koonfurta gobolka Mudug waxay codsadeen in laga caawiyo hirgelinta saldhigga booliska magaalada Bajeele kaasoo lagu talagalay in lagu adeego bulshada ku nool Bajeele iyo deegaanada hoos yimaada qaar ka tirsan maamulka magaalada iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliska magaalada Bajeele Axmed Saagal Roble oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dalbaday
إن لغا عاوية دمايستركا سالقا مغالادة بيشيلا وإيمن كماريا ملغا منقبا سلوويد غو برشادة صوماليا دي أكونو البيشيلا يسيدو كلا إنتا بادن ديغا نادا كوفريا دي قبالكا أنا وانا هدي أنا مامول كريب بيشيلا وحان دي سنديد كان واح بقل بقل ودست إيوه أن أفر تاسقل وحان نوغا إكاعتا إنتاس وحان نوشيغينا تالي وسارد أمنيغا قل مدوك إيا فدرالك إنتبا aan marka wixii ka dambeeyay reeb Jeelaad ma si wadi karaan waa naga dumay dib ayaa u dhisnay waxaan xusaynaa taliska booliska ee gobolka Midug hadii gaarto fariinteenan maanta wixii ka dambeeyay inuu naga la wareego ayadoo noo joogta askarti waxaan ku amarnay in geedahaas muuqda ku shaqeeyaan maalintii hamiinkiiba oo dhaxanta iyo qarqariyada ay kulaalka intaba ay ku dhacayso halkan waa saligi deegaanka Bujeela halkan waxa soo gaarsiiyay dadka deegaanka oo isku isugu tashaday halkan waxa barbara u tahay deegaanka degmooyin iyo gobollo bartamooda ku taala sida gaalkacyo hobyo xaraf dheere cadaado dusumareeb iyo meelo kale aad u badan waxaan halkan dadkan isku tashaday oo u arko in ay tahay meel muhiim ah dadka iyo dalka muhiim u ah een saligi deegaanka halkaan dadku soo gaarsiyay waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha ku shaqada leh dawladda galmudug oo madaxweynaha ugu horeeyay wasaaradaha ku shaqada leh taliyaha booliisku inay shaqadaan waxay ka dhiman dhameystiraan iyo sidoo kale waxay gacan ka geysan kara culays weyn bay hadda ugu hayaan annaka saliga laantiis meelaha dadka ku shaqeynaya yar yara marka ma uu macnaha baahidii way dabooli weysay dadkii dhibkoodii baa batay hadda maalinka sadadka way iska sii deynaa inta soo qabano waxaan meelo ku hayna male meelo baraaran ilaa 300 km isku wareega baa saligan saligu yahay dadkaas marka oo shaqooyii hadda falkooda bateen baraagay isku qodayaan dadkii baa isku itaxaamay xaalad fidaayay sidoo kale dadkii marka soo qabano muddadii lagu talagalay waa hayweynay marka waxay keenay in shaqooyinka dib ugu laabtaan baasha cala xaashi warbaahinta qaranka Bujeela halkaad naga daawanaysaan oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV akhbaaraadkii dibadda ayaan markan aadeynaa qaramada midoobay ayaa sheegtay in 900% dadka reer Qasa ee Falastiiniyiinta ah ay barakiciyeen weerarada Israa'iil wariyeena Cabdullaahi Codka oo arintan ilgaar ah ku haya ayaa faahfaahinaya weerarada Israa'iil ee marinka Qasa ayaa barakiciyay in ka badan 900% Falastiiniyiinta ku nool halkaas sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee Falastiiniyiinta in ka badan 600 kaabayaasha Qasa ayaa la burburiyay ama la dhaawacay hay'adda qaramada midoobay ee gargaarka iyo shaqada qaxootiga ee Falastiin ee bariga dhow Urwa ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay sidaasi Israa'iil cirka iyo dhulka ayay ka duqaysay marinka Qasa go'doomin iyo weerar dhulka oo ay kaga argoosanayso weerarka xuduudaha ee ka soo galay kooxda iska caabinta Falastiiniinta ee Hamas 7 Oktoobar ugu yaraan 19,667 qof ayaa la dilay halka 12,586 kalena la dhaawacay sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka ee deegaanka Qasa. Intaas waxaan ku soo afmeerinaa saaxiibayaal warkeenii habeenimaad ka daawanaysan SNTV intaarnu aan ku kulmi doono sidaas iyo maana Allah.